السلام عليكم، وايدي السلام مسحبتي إذا قال آه وغلاش فاطمة سالات إيه محا أصعد هاديرتن صعد again yesterday video وان صوغ لا يوتيوب كان لها يصعد أصعد هاديرتك قارو دا او قوري كما بحكرنا بايو ينا وحا إذين شيغا عدان إمدو والا exercise غرينا بناك والا صعنا جستا هلا قفوغا دا لا ميلا هلا سكوكو إمانا يا population كفرادة بدن او آي عذركو إذين infect غريني كروائي فهنتينا أمالايا marka dadana Facebook, YouTube, WhatsApp meel kasta message iga soo diray. It doesn't mean ay ma ahan inaan nafsaday risk gelin oo family-keyga. Marka caadi waayo wixii socda waa la socon karaa. Cadaan imado cid kasta socota Muslim iga meelaha wixii waayo la iskuugu imaado oo laga fogaada leeyahay. Playground ku xaaladahay yaa lagu ciyaarin. Laakiin socodka la socda caadi waa la socon karaa. Way fahanteen aan umaleeyaa marka marka walaalaha sidaas oo la socday insha Allah isla soconayna la yira marka meesha tago waa idin soo duuba haddii Ilaahay raali ka noqdo stay safe insha Allah make sure inaad ka fogaatiin meelahaas la iskugu imaanayo qofna ma aha ku dhawaanin marka sidaa oo la socda hawada way fiican tahay still waan socon karnaa haddii Ilaahay raali ka noqdo maxaa isku ognahay dee insha Allah wada soconayna khayr iyo barwaaqo iyo bashbasha idin ka tagaya dhammaantiin make sure day timer-kii kugu horeysa oo channel-keena aragtana subscribe-ka insha Allah dab noogu sii comments like share wixii waayo bas si bixina dee assalaamu calaykum waasalaama asxaabta khaliga dhammaantiin setihiin caafimaadkiina marka soo dhawaada socdaan soo aaday Masha Allah aragtina umalayaa biyaha dartan u dhalaalaya barafka really hawada aad iyo aad u fiican tahay oo qurux badan tahay waa aragtiin leh qurux badan inta wiil mada waa isagana sawiraan qaadanayo waa aragtiin Masha Allah waxaa ku jira ku xiran dhammaantii soo dhawaada isna fuuleena meeshii waa aragtiin meelaha la iskaga soo baxa waayo samarkii oo kaleeto meeshan really beautiful waayo hadda weli barafkii aa fadhiya waa aragtiin biyaha dalay dhalaalayaan marka waa meel aad u qurux badan markuu cagaarka isla soo baxo very beautiful waayo samarka ahee meelo fiican oo qurux badan ayaan tusinahaa meesha waa meelaha laiska fariisto laiskaga nasto marka kuraasti waxyaalahaasaan ka cararaya yaa meelaha ka carra inaan fariisto markaas la socono
لايقة ما عرفتي انت وين كذا مقالة ذلك هواية ما شاء الله. أرى أنا سكع وقت القرح هواية سمركي وارتقون قرقرة من الضنان مركا روتي وحيال الله صح قادي جرول سين جري هذا قبل ما انتي جوي بيدي وعلى جو جي قلت انا يكيد غريان because of bread كي وحيو حاومولا يا حق عافمات لو عافسدين مركا way ka reebeen anyway waag hor markaa imaaneen waxay waxaan soo qaadi jirnaa bread iyo hala xeelidu waa ma qashin aan malaya hadda waxi waaya government house ku waa ka hadda ka arkin building ka markaa مكانك مسعى إن شاء الله إن شاء الله فولي كرام ما شاء الله وليها طاوح والله هذا البرف كنا قد على كرتاس الفولي ماشي سقف يرسنة هدان روتيت يا دات كان نقول لكم واضح بس قروح سنة السيستان كنت وارق والله يا وديها ماشي ويدا كان ماشي اصلي رسمك وقريته It's getting cold. برف كارتين أو ملايا. كرفي يا أخي. بعيش أنا أركز المشي في هذا يسار تعيش برت سوين. وسمر كبيع سوداء أنا يعني بوستن. بتاعين تسي. It's really getting cold. Marka doomanka geeskaas laga soo fureystaa waxa waxa idin dhahay samarkii kale iska arag khatarta adduunka يا قرنا قفك السيجور مقانين يا قفك قرنا يا قرنا ايو زي وصب فيديو عبدون حاجة هواي قفكاسي ايه
iska kalumaysanaa ninbee saaqadiisa meel buu ilaahay u saaray markaa shimbirahaas wixii waa meeshan barafkan aa arkaysiin stiil malaygaa ku dhex jiray ka guranayaan ka cunayaan marka dadka qaar ay isdhahaan maxaa loo soconaya waa aragtiin dadku bay soo wada baxeen waa labada socdaa marka insha allah banaanka stiir waa la soo aadi karaa jasto wixiba ay dadkale ka fogaane iyo birahanka qabsashadoodii dadkay ku hindhisayaan iyo waxaas meesho inaa ka fogaatiin qorax dhici waayo